inta badan jiilka cusub ee Soomaaliyeed taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliyeed iskuulada looguma dhigo. Sidaas daraaddeed waa muhiim in inta badan la soo bandhigo sooyaalka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan barnaamijyadan usoo bandhigaynaa si jiilka cusub loo tuso in dalka iyo dadkan loo soo dhintay dad isugu jiray hablo iyo ragna ay ciid uga hoos mareen. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan ku soo bandhigaynaa taariikh kooban oo ku saabsan gabar ka mid ahayd halgamayaashii Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaawataako. Haddaba Xaawataako waa tuma. Xaawo Cismaan oo loo yaqaanay Xaawataako ayaa ka mid ah dadka u soo halgamay madax bannaanida waddankan, waxaana ay baal dahab ah kaga jirtaa taariikhda halgamayaasha Soomaaliyeed. Waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1920-meeyadii, waxaana lagu yaqaanay inay ahayd qof leh karti iyo geesinimo adag oo ay kaga soo horjeeday gumaystaha. Halgamaa Xaawataako waxay aad ugu soo caanbaxday ka hortagga hadafyada ay wateen gumaystihii haystay waddanka iyo inay si cad u soo bandhigto rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ahaa in la helo xurriyad. Waxay ka mid ahayd dadka sida weyn u taageeray halgankii ay wateen ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee la dhisay sanadkii 1943. Xaawo Cismaan Xaawataako waxay ka qayb qaadatay isku soo baxyo badan oo dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen, kuwaasi oo lagu doonayay in Soomaaliya ay noqoto waddan madax bannaan. Sanadkii 1984, Xaawataako waxay ka qayb gashay bannaanbixii ugu dambeeyay nolosheeda, kaasoo ay gumaysiga si naxariis la'aan ah ay ugu fureen rasaas dadkii rayidka ahaa ee bannaanbaxayay, iyadoo halkaasi ay ku geeriyootay halgamaa Xaawataako. Inkastoo nolosha halgamaa Xaawo intaasi ku dhammaatay, ayaa haddana wanaagii ay u sameysay dalkan ayaanan waxaanan ilaawin dawladdii dhexe ee dalka, taasoo dhistay taallada caanka ah ee ku taalla magaalada Muqdisho ee Xaawataako. Sidoo kale waxaa jira goobo wax lagu barto iyo xaafado dalka ka mid ah oo loogu magac daray Xaawataako, iyadoo la doonayo in niyadda dadka Soomaaliyeed aysan ka go'in halgankeedii.